وراساب كقبل كمرودي تشيح جامحاتي أحمد أيا جواب هذا كبحيي هذا القصو يري حقيها قود حسب معارضك وداني خد بدي مدحوينه وكو أخريي شركي أي فرديين مدحدي ميدوغ أفريكا إيا ودامادا أي مدرسكن هاي جبوتي إيا إتوبيا إيا سفيركي مرايكنكا إيا داد بدانو دانين إيا سوماليا لان إيا سوماليا هرونتي وحي تابطي غلوبتا دادك شعب كرير سوماليا لان. شعب كرير سوماليا لان رونتي غلوبتا وحقري إنا ينو كاقر هالي رير سوماليا وآي هايد خطبة تاريخية دادكي إنا قسور جيري إيا عيد كستا أو رونتي سيوان أكسان وقريسا سيدي وقف سوما شركي إيا خطبة ديه لغا جيري مركا وحنا ران كرا ويجرين خطبة ده هورا مدحوين ياشي هورا جيريين oo runtii aad iyo aad u wanaagsana laakiin khudbadan maanta waxay kaga duwanay waqtiga ay ku soo beegantay oo waqti ay in badan jiitamayeen wada hadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya ay in badan soo jiitamayeen heshiisyadii la galay ee hore ay Soomaaliya ka baxday dhinaca kale bara saabka ayaa xukuumadda ka fogeeyay inay wax lug ku leeyihiin banaabaxyo la sheegay in shacabku ay maalinta baritaa kaga hortagi doonaan madaxweynaha Soomaaliland arintaa marka hore cid isu soo bax eelaamisay ma jirto anagu maana laakiin shucuubta shacabka reer Soomaaliland wuxuu iyagoo ka qiraysan khudbadii taariikhdeeda madaxweynuhu u jeediyay waxay u diyaar garoobeen madaxweynaha soo dhaweeya gobollada oo dhan degmooyinka caasimadda oo dhan baa laga taageeray gobollada oo dhan baa laga taageeray waa taageero hadday wadooyinka istaagaan si waafaqsan kala fogaanshihii ay halka madaxweynuhooda ka salaamaan laakiin soo baxay mudaharaad ma jiro in madaxweynuhu soo dhaweeyana wadooyinka istaagaan iyagoo taageeraya khudbada taariikhiga iyo guusha madaxweynuhu ka soo hooyay shirki Jabuuti xaq bay u leeyahay ugu dambeyntii bara saabka gobolka Maroodi Jeex waxa uu si gaar ah ula hadlay xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee wadani waxaanu ku waaniyay in indhihi isu ayarkaan horumarka dalka isla markaana aanu wax kasta ka hor imanin waa sida hadalka bara saabku u dhigay horta xisbiga wadani way ka hadleen arinta shirka runtii si wanaagsan bay uga hadleen waan uga mahadnaqayaa madaxda xisbiga oo gudoomiye ku xigeenka labaad Cabdisaaq Khaliif oo si muddo karnimo ah uga hadlay aad iyo aad baan uga mahadnaqayna laakiin xogayaha guud ee xisbiga waad aragtay mar walba horumarka Soomaaliland iyo waxyaaba Soomaaliland u soo kordhay dadka naqdiyeeb ka mid yahay marka ma garanayaa isagu fikirkiisu buu hadlay waad ogeed maalin dhaweed wuxuu lahaa 48-kii bay Hargeysa ka wanaagsanayd maanta maalintii xigtay maanta ee uu hadlayay wuxuu lahaa 48-kii waxaan maleynaya inaanu joogin Soomaaliland 48-kii inuu sheeko un ku maqlay ma garanayaa inuu meel uu joogay waxaan u maleynayaa inaanu taariikh badan marka hore inuu taariikhda Soomaaliland inuu barto oo ogaado oo xaqiiqada ka ogaado marka labaadna waxaan u soo jeedin lahaa dee haddaad wax kasta oo wanaagsan isku daydo inaad naqdido waxa laga yaabaa marka dambe inaad adigu bulshada gaar uga baxdo tiri Koosaar Maxamuud telefishanka sahan Hargeysa